kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamij ku waadirada shabeelle waxaan ahay abdacsaan guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu sheegay in xoogga dowladda soomaaliya ay saari doonto dhinaca cadaaladda barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda konton guuleed ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta soomaaliyeed oo muqdisho lagu qabtay dhinaca kale wafdiga socdood soomaaliya ayaa dalka cumaan waxay uga qayb galayaan shir caalami ah oo ka dhacaya dalkaasi cumaan heshiisyo caalami ah ay wada gaareen dowladda soomaaliya iyo cumaan ayaa idin soo gudbin doonaa dhinaca kalena haddii aan eegno ilaa iyo 200 askari ka tirsan booliska hirshabeelle ayaa tababar waxaa uga socdaa magaalada Jowhar qodobada iyo qodobo kale ayaa barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle tv waa hagaagin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diradda shabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo cadaaladda dalka maadaama uu yiri cadaaladdu ay tahay jiritaanka dowladnimada iyo weliba waxa u dhexeeya dowladda iyo weliba shacabka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta soomaaliyeed oo maanta muqdisho lagu qabtay sanad guurada ciidanka ayaa waxay kasoo wareegtay 10 sano ciidanka asluubta ayaana waxaa la aasaasay 1977-kii hadda waxaan la daawateen hadalka halka uu ka jeeday ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre bismillaahi raxmaan raxiim wasiirka cadaaladda taliyaha ciidanka asluubta taliyayaashii hore ee ciidamada ugu horeeyo taliyihii hore ciidanka asluubta gaar ahaan aabbihii aasaasay ismaaciil axmed ismaaciil taliyihii jeneraal bashiir taliyihii hore ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed taliyihii daahir indha qarsho gudoomiye ku-xigeenada gobolka banaadir xildhibaanada saraakiisha madaxda iyo dhammaan marti sharafta marka ugu horeysa waan idin salaamay intaas ka sokow dhammaan madaxda iyo taliyaasha saraakiisha alifleyda iyo dableyda iyo qoysaska ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guuradii 10-aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaa sharaf ah maanta 10 sano kadib weli in taariikhdeennii ay nooshahay uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabbihii ciidanka asluubta soomaaliyeed inteenna isaga ku xigta daahaan waxaan xasuusannaa iyadoo marna la yidhaahdo asluubta ama la yidhaahdo askargaal shiro ama la yidhaahdo ciidanka anshaxa ama la yidhaahdo ciidanka dhisidda akhlaaqda toosan ama la yidhaahdo ciidanka daryeelka maxaabiista ciidanka bulshaynta dhaqan celinta ciidanka dhismaha iyo wax soo saarka ciidanka maamulidda xabsiyada dalka waxaa laga yaabaa in dad badan aanay aqoon u lahayn laakiin taariikhda ciidanka asluubta intaasna waa ay leedahay waxaa kaloo ay leedahay waqtigii annagu aan dhallinyarada ahayn
قبله ما أنا يقولان جيرن إلا غورس هذا هدي عن قلب كلوجس وإيفن إذا كاسلوب الصومالي. كنت سنة كذي وحان السجون نمت مرة بعد ديبوديسكا إذا كاسلوب تكسكو إن أنا حسوسنا تاريخ ده هدي عن دلني يرد الله حسوسين تاريخ ده وحقوات كان إسا إن الجحان جد كمستقبلك. إذا كهل كن جوجا وتلياش وجوه الريان. وحليهين أو قبطان شقاء ذل بدن. قف دمبيلة قف كلاك كاني أو الربا إنه توسيو. وقف لوديبي بمبو غانجا دي لغا ساره. شغلة أي حيان وحلو قياس كرا دبكا سوكلا وايو وحلق الربا إن قفك دنبيلة مرك الله كانو إن سنوي ينكدب أي بلشيدة ديبكو سوء عليان إستقو قفكا سي وي هاي أباها تبليق وناك وهي كشغيان وحلق الربا إن قفك إستقو نلوش كدعي marka loo keeno ay sanada kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa isagoo rajo leh oo u jeeda himilo iyo diilo waxay ka shaqeeyaan in qofka loo keeno isagoo aqoontiisu liidato inay magdib ugu soo celiyaan bulshada qofkii oo aqoon leh lehna أود وحكو سو سارتو سيانو دنبي كلاو قلي وحالوكي أنا قفكو إساقو إسكو عاسيي والد كيس نكو عاسيي وحال الرباين أي بلشيدة دي بسو كوكو سو عليان إساقو والد كيس نكو باريا إساقونا نفتي سو باريا سيداس دراد ديد أيال الربا إن أنا شقادو سوال اللابان وقفكي مر لأيدين كيانو aan mar kale la idin soo celin waad ka gudataan waajibka dhabta aha bulshadana aad caawisaan qofkaasna aad caawisaan sidoo kale ayaa la rabaa qofkii la idin keeno oo albaabka la idin kaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqada ka baxo idinka waxaa tihiin toosiyaashi dadkaas si aad u toosisaan marka وحال الربا إن دوغاتان إن شيخ إمام كاهي أنو صلاة دجكرن عدنا هدي أنو ظاهر حين إذن كنا إن هذا وحتو سنكرن لنا هدي هذا إذن كنت وصنين سيمرك هذا وحتو سيسان وأن دي بهبين تهل كان أتكوى الدان لقب اللابو أما حوق سارتان ما دام اللي يدين كربو إن أدت سوماليات ورنبات كود عضي نلشو دو حكي هقا جيسان هقا جا إن هل كان لقب اللابو سيدين كتو سالة دو نغطان هذه أنصار دافنة سد حسنة وهي دولة دوكم مشغول سنة إن دي بخبين لغو سمايا أرمها الرغالة أرمها أمنيقة أرمها عيدة مدى هي دولة دوناك سي الشقة دي إنه أيو سهلنا تمركة يدو اللي سيودي دونو دي بخبين تا عيدة مدى لغو سماينا أيو أنا قوم مهد علينا يا تلياشي قيبت اللي بحكي قاتي وهلكم فرنيو جنرال بشير جنرال داهر ايغو ريان لنا سي ودي دونو دي بهبين تاسور داليساينا
inay sahlanaato in askari walba xuquuqdiisa helo ama qof walba shaqaalaha dawladda ay saddexdi sano la soo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodu ay kasoo kordhayso tii hore, in cadaaladdana dib habeyn lagu sameeyo. Halkana ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib habeyn, oo aan hay-adihii cadaaladdana dib habeyn lagu sameyn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay, geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Sida qofka bini'aadamka uu hoy ugu baahan yahay, uu hub ugu baahan yahay, uu hunguri ugu baahan yahay, uu caafimaad ugu baahan yahay, ayay aasaas tahay cadaaladduna. Ciidankan halkan jooga shaqada ay hayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagay. Oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay oo ahaa dadkan Soomaaliyeed waa dad runlow ah, waa dad aamin ah, waa dad deeqsiin ah, waa dad cadaalad isku dhaqa geedaha hoostooda, dhaqankii ahaa waa in dib loo soo celiyo. Si loogu soo celiyana, ciidanka ayaa laga rabaa ama asluub ama military ama booliis inay iyagu noqdaan albaabkii cadaaladda laga galayo, sababtoo ah dalka difaaciisa iyagaa ka shaqeeya, badbaadinta ummadda iyagaa ka shaqeeya. Markii la kala ordo iyaga uunbaa taagan, markii la kala cabsadana iyaga uunbaa loo soo ordaa. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay in ciidankeenna aan xoog gelinno, ama ha ahaadaano military, ama ha ahaadaano booliis, ama ha ahaadaano asluub. Laakiin maadaama marka ugu dambeysa waxa isku keen hayn kara ay tahay cadaaladda, sida aan dib habeynta ugu sameynay arrimaha militariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa la rabaa iyadana inaan u soo jeesanno arrimaha cadaaladda. Sababtoo ah bulsho aan cadaalad helini midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna qabweyni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhiiranaan ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhexdeeda is-aaminaad kama imaan karo, is-aaminaadna ma dhici karo haddii aan jirin ciidan horseed u ah. Mar labaad, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan idinkuga hambalyeynayaa sanad guuradii kasoo wareegtay 50-kii sano oo la aasaasay ka hor, waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa aabbihii Soomaaliyeed oo ku bixiyey xoog iyo waqti maantana nala jooga. Waxaa marka muhiim ah in qofkaa Soomaaliyeed oo soo dadaalay, qof walboo nagamida ugu yaraan uu muujiyey ixtiraamku u mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Isla munaasabadaasi isna waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda iyo weliba shacabka ay wada shaqeeyaan, waxa uuna aada u bogaadiyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa wax badan ka qabtay dhanka xabsida dalka. Bismillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil mursaliin sayyidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole,
saraakiisha ciidamada asluubta, saraakiishii hore ciidamada asluubta, ciidamada asluubta dhammaan, guddoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida iyo ku-xigeenkiisa, iyo marta sharafta oo beesha caalamka nagala soo qayb gashay, iyo ciidanka qalabka sida guud ahaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada asluubta sanad guuridii kontanaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'iisul wasaare, anagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada asluubta waxaa ku socda dib u habeyn iyo dib u dhis, kaasoo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismiyaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshax wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aad bixisay wax weynaa ka hirgalay, sidaad hadda u jeedaba waana wadi doonaa. Ciidamada asluubta iyo taliyaashoodan waa uga hambalyaynayaa tilmaamahaas ay qaateen, anigana habeen iyo maalin waa u taagannahay inaan hormarino. Maanta maadaama aad nagu sharaftay xafladdan, waxaan sugaynaa tilmaamahaada iyo tusaalahaada iyo himilooyinka aan rabno inaan gaarno. Marka khudbada inta ugu ballaaran adaa yeelan doonta insha allah, waa anigu waa isku noqonaynaa ciidamada. Xaflad kaleed inaan maaragtay aan arrimaha noo dhamman iyo arrimahan higsiga aan ugu wada hadalno. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa hagaagta indhaha wadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta munaasabad aad u weyn lagu qabtay. Dhinaca kale, munaasabaddaasi waxaa hadal qiimo badan islamarkaana ka taariikhiyay waxyaabaha ay qabtaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Cabdiqaadir. Soomaaliya mudane Xasan Cali Kayre oo maanta halkan ka soo qaybgalay feestadii asluubta, waa salaamaynaa wasiirada, sarreeyaasha, saraakiil xigeenka iyo saraakiisha iyo dableyda, dadweynaha halkan ka soo qaybgalay, intaba caawa feestadanadan ka soo qaybgalay maanta, dhammaan waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi waqtiga oo cidhiidhi ah, xilli kululna ay tahay, shaqooyin badanna ay jiraan, sheekada waa soo gaabinaynaa. Xafladdana caawaa la dhigayaa meeshay u weynayd, iyo ruwaayadda iyo gabayadoo dhan iyo taariikhaha caawaan ku aadinaynaa. Waxaa kaloon salaamayaa hilmaan hadalku ma jiro taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey, sarreeyagaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo gurigan aan joogno dhisay, oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi warka waa soo gaabinaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka cadaaladda inuu laba kelmadood inta ka yiraah ku soo dhoweeye ra'iisul wasaaraha. Wagaagta indhaha wadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dabaaldegaya xayiraadda ay dhowaan waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ay ka qaaday shirkadda Albarakaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan ayay soo xaadireen mas-uuliyiin badan oo isugu jira
kuwa dowladda maamulka shirkadaha ganacsato iyo diyaal dhaqan culimada diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu amaanay talaabada uu Mareykanka xayiraad uga rogay shirkada Barakaad oo dowladda Mareykanka xayiraad saartay sanadii 2012 kadib markii lagu eedeeyay inay taageero siiso ururada argagixisada Jawaahir Barqab gudoomiyaha ururka weynka gobolka Banaadir oo ka mid ah masuuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekay sida dadka Soomaaliyeed ee shucuurtooda u muujiyeen markay xayiraad la saaray shirkada laakiin anagu haweenahan waxaan ahay dadku u istaagay adduunka weydiyay warqadaha u qoraayay in laga qaado xayiraadda waxaan soo istaagnay banaanka darjirka daasoon anagoo dhahayno ma ogolaanayna laga qaado Barakaad xanibaada maantana maxaan joognaa waa dabaaldeg marka sabarka wax walba lagu gaaray Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa u rajeeyay maamulka shirkada Al Barakaad in horumar la taaban karo marka ay gaarsiiyaan umada Soomaaliyeed Sheekh Axmed waxaan leenahay Sheekh Axmedow meesha iyo tamaanta ka daran tahay waxaan si wanaagsan idoo gudoomiyihii iyo gudoomiyaha hoggaankii Al Barakaad ay fadhiyaan oo wali ay intooda ka nashaad badan yihiin oo shaqada ay in shirkada la soo xoreeyay dadkuna intii waa ka jeeb rooyihiin oo maanta hadda sharaf ta waa kasi fiican yihiin waana kasi dalkuna intii ka fiican kara fiican yahay amniga jira marka waxaan rajaynayaa marka inaad ay misku qabateen 10 sano soo socota Soomaaliya sidii kala lambaro kale Ilaahay idinka ka dhigteen gudoomiyaha ururka weynka Soomaaliyeed Batoole Sheekh Axmed Gabelle oo xaflada kalmad kooban ka jeedisay ayaa tilmaantay shirkadu waxay naga maaragtay xayirantay anaga baahi badan u qabna waxaan loo fasaxay anaga haddana baahi badan u qabna waayo Soomaaliya maanta ayay baahideedu ka sii daran tahay tii hore waxa laga yaabaa marka lagu qiyaasayo majaacadii iyo dibkina soo maray shirkadu inay wax badan qaban lahayd laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa gartay inay saas dhacdo wixii ilaahay gartana inaad qaadato waxay kugu tahay qasabadii aan taqo islaama gudoomiyaha shirkada Barakaad Sheekh Axmed Cali Jimcaale ayaa waxa uu ka sheekay garab istaagii ay u sameeyeen dadka Soomaaliyeed kadib go'aankii ay dowladda Mareykanka ay ku xayirtay uga rogtay shirkada Barakaad iyo wixii ka dhashay waxaan rabaa inaan u gudbo garab istaagistii dadka Soomaaliyeed runtii halka warkii maanta ka dhacay iyo runtii mataqaana garab istaagii dhammaantiin gabdhaha Soomaaliyeed culimada saxaafadda mataan qurba joogta dal joogta all waxaa laga qayb qaatay in garab istaago Soomaaliya meel kasta ay joogto rag iyo dumarba waan loo duceeyey waa mataqaan qaarkood media campaign sameeyeen sida aad ku arkeysaan meesha oo international community Mareykanka ay la hadlayaan waana geesinimo geliyey rag waana baraarujiyeen ugu dambeyn xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uuna sheegay in isagoo goobjoog ka ahaa dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay xilligii shirkada xayiraadda la saaray isla markaana uu xilligan aad ugu faraxsan yahay in dib u helaan xorriyadda ganacsi taariikh iyo wax badan ayaa laga sheekeeyay oo anigu dhammaantood aan soo joogay markii ay bilaabanaysay shirkadda Barakaad iyo markii xisaarka ugu dhacay cuqubaadkaas iyo xawaashaas oo dhan way joogay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahad leh maanta wixaas oo dhan waa la qaaday waxaana loo gudbay xurnimo ayaa loo gudbay Ilaahay mahadis fadliga Ilaahay ayuu ku ahaaday runtii intaan anigu ka xasuusto Barakaad ayaa wax badan waa hagaagay daawad iyo wiil waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle imika hadiyan eegno wafdi ka socda dowlad Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ay ku jeegan dalkaasi Cumaan waxayna kulamo la yeesheen madaxda dalkaasi
وزيرك وزارد جناسي جاي ورشدها جمود فعل كسمالي إنجيل عبد الله علي حسن وفديه جامينيو أو صدار شقوق جو ودن كعمان أو شرير جارجار أهلي له أي واحد يبغى شو كسب إسكاشي قدنا أو دحمر لبض الضل أي كسمين صدنا دع عمان إسقي وفديجي س وحكوه لنا ينجرا سمالي أفرد صدنا دع عمان إنجيل عبد الله علي أحمد جيلاني وحنا بوقا شدا كنت جن دلكاسي عمان أي بوقدين ورشد صوصارتا سليد ورشد صوصارتا سدوا كله فرسمدا في لوين كحباس الإنترنت كحوارها صرله ودن كاسي وزير كي مدح هذا ورشدها يا كله هذا سيدي أم القشن لحين سماليا وحين كل رجليين إني فرعية ورشد دان أو كله أي كفرن دونان جذها ودن كسماليا دنا عكلي إنجيلنا عبد الله علي حسن يا وحى أول كل وزير كوسارة جديد كسلطنة عمان أحمد بن محمد الفتيسي أحنا قدومي شركة أسيات أو شركة معموشة دكدة يولي وقابها جناسي أو حرتها وحاكلوا شركة داني أي كشقيثة دابول كي جديد كودن كاسي لبعض وسيرة يا وحى كوضع هذين سيدي إسكاشي لبعض إن جناسي كأح جديد كإسلام الأحمر لها لهلي لها دولما توس أو عمان يسومالية وحسن وكله إسلاس هذا القادم سيدي لوغا فايدي سن لها مارين بيوتكا إسكو حيرا بدوين تهندي بدا عاس أو مارا جناسيغا أغو بدن إسكالاقو شاقارات دا أفريكي آسي يوروبا وسيرود وحي كروا إيكا وضا حالين فرصادها مالغشي كجرا سومالي غارهان دي كدا يقرام دا ديارادها سوماليا وحي نسلا قرتين إلا بلابو لنا عيادا إسدافتدان أقون تا يخبرات دا لحريرتا جناسيغا قاديد كا وسيركا جناسي ورشدها صمالي انجلنا عبدالله علي حسن اي وحا اوسيدو كولي لكل من وكيلكا وسارد دا بيرها يكروميسي دالكا سي عمان دكتور سعود بن حامد بن احمد الحمسي او اكوضا هالين سيدي دالكا بيرها يكلونكا صمالي لو ايبين لها دالكا عمان يوين اسكا كاشدان سرو قاديد دا تيادا كلونكا يدالكا بيرها وقدن بين وجدد سفر كوزيركا ganacsiga Soomaaliya ee dalkaasi Cumaan ayaa heesidii loo ballaarin lahaa suuqyada loo iibgeeyin karo badeecadaha Soomaaliya loona heli karo suuq cusub oo loo iibgeeyin karo badeecadaha waddanka Soomaaliya laga soo saaro wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu ku kala bixinaya qaybaha kala duwan dalkaasi Cumaan wagaagtay daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshadaan ku leenaa sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waan kuma sentiin daawashada barnaamijkeena maskax la